I want to take this opportunity to welcome you, congratulate you for meeting the nomination level up to this end, and wish to tell, confirm to you that we are here to confirm your suitability for the position. The wakiilada golaha aqalka hoose ee kauntiga Garissa ayaa maanta turxaan bixin iyo su'aalo weydiin ku sameeyay booska loo soo xulay xogayaha gudiga adeega dadweynaha ee Garissa. Waxaa halkaasii su'aalo la xiriiray shaqadeeda iyo inay u qalanto booska loo soo xulay ku weydiiyay qaar ka mid ah wakiilada aqalka hoose ee kauntiga. Afhayeenka aqalka hoose ee ismaamulka Garissa Cabdi Ciidle ayaa warbaahinta uga warbixiyay kala fadhigoodii maanta iyo waxa ay isugu yimaadeen mudanayaasha. A different system of governance, promotion of the constitution of Kenya and the laws that have been enacted by the parliament, both at the county level and at the national level, and hope that we'll bring a better Garissa together. Thank you. And you have access to what Martin maartay sida su'aashaad weydiin maanta waxa ka socda oo shaqo ka socda assembly-ga sida oxontiin assembly-ga ama baarlamaanka oo maanta fasax buu ku jira laakiin maadaama ay taalo shaqo dadweynaha Garissa muhiim ah oo ah maartay in la mariyo ama maartay la kulmo imtixaan laga qaado qofka la soo dowlad executive-ka ama laanta fulinta ay soo gudbisay ayaan la kulanay sida aan u aragno ama aan u eegno inay u qalmato shaqada iyada waxbarashadeedii iyo sida ay maartay ay ku qoran tahay sharciga waddanka Kenya inay u qalmato shaqada iyada. Waan la kulanay interview aan ku sameynay haddana kamaatiga ama guddigii oo u xil saarnay shaqada iyada oo aniga guddoomiyaha ayaan dib iskugu noqonaynaa oo maaragtay si aan u gudbin lahayn ribootkii inay u qalmato inay u qalmanin interview-ga kadib shaqaasba maanta ka socotay. Waana ku mahadsan yihiin mudanayaasha waqtigooda iyo soo hureen ayagoo fasax ku jiraan imaadeen reerahooda iyo dantooda soo dhaafeen waqtiga fasaxooda soo hureen inay imaadaan u shaqeeyaan dadweynaha Garissa. Aad baan ugu mahad celinayaa iyo kamaatiga ama guddiga asagana oo la shaqeeyo shaqo wanaagsan bay qabteen iyo baarlamaanka guud ahaan shaqaalaha baarlamaanka aad baan ugu mahad celinayaa sida waqti maartay ay waqtigooda u hureen soo noqdeen ayagoo fasax ku jiraan weli hadda fasax ku jiraan inay u shaqeeyaan dadweynaha oo maartay xubintan muhiimka aad u ah Garissa County-ga. Kuwaas waxaan filayaa hadda kadib in la howlgalo shaqadii lagu qor lahay chief officers in badan baa laga hadlay maartay imada ay leedahay inay la howlgalo oo shaqooyinka kale sida shaqadii county-ga u kala socoto. Hadda sida ogsoon tahay chief officers ama waxaan dhahno chief officers ama maartay marayaanta maartay marayaasha departments-ka weli lama qorna laakiin sanad baa kasoo wareegay. Sababtan waxay ahayd inuusan jirin CEO ama qofka maanta aan shaqada maartay loo soo gudbiyay inuu isbaqda meesha ka maqnaa laakiin hadda assembly-ga shaqadiisa buu qabsaday. Waxaan filaynaa anakana inay executive-ka ama laanta fulinta accounting-ga ay ku tilaabo qaadaan si ugu dhaqso badan si ay hawsha county-ga u kala wad lahaayeen maadaama aan u ansixin doono hadday u qalmato gobolka la soo gudbiyay.